بسم الله. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته أصحابتها شرفت له وأمر كليم وقال عصب برتنا ذكر أي إنسان نوى برتيني وبرتين وبرتين كل مجرني وبرتين في شغل هذه ألبوم هات سنتك سر وهذا مليت كشلي ولا على غلب يصير شرق ليبرهم شك أصحابته لو ذاك تشانل سبسكرايب نوصارة أهي نجا قال مش سبسكرايب كويس أنا وتعين ما قال هروي صعدة and ما شاء الله مركب كوادي الله يبانو مهد عرينينا مهد كموغي ميساوين دوني دولة مانتيد من رباتكنا نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام أين قصلينو صلى الله عليه وسلم تحيلي صلاة كوتاي أهي سوتكو أهي ما شاء الله أني رفتكي وحقيقة قوينين وهو السدي وايح واحد يشان سوتكو ذا كديب سوكان كان أن انت كديب قصدان waxay u baahan tahay wax badan in laga barto wax badan bay sheekadaani u baahan tahay in laga barto en nin dhalinyaro ah oo nin xamaasha ah nin iska shaqaysto ladana baa wuxuu guursaday gabar buu guursaday waxay u dhashay wiil haddana wiil kale u dhashay labadaa wiil iyadoo u haysa ayna yihiin dad aad isu jecel gabadhaas waa gabar gabadhaha loo yaqaanay heeranka heeran waa heeran macnaa waa gabdho gabar deegaan kale ka timi oo deegaankan kuyto ku ah kadibna ninkaasi guursaday labay u dhashay iyadoo labadaa u haysa ayuu wuxuu guursaday mid ay isku hayb yihiin way isxigaan ayuu guursaday gabadhaas marka ay isxigaan gabar yar bay ahayd laakiin waxay ahayd gabdhaha islaamaha la sheekaysta qaarkood ayay ahayd waxaa dhacday marka gabadhii waxay samaysay tii yarayd ayaa waxay samaysay ninkii nin bay u tagtay waa tii yarayd baa u tegaysa ninka kitaab gabluu ah waxay tiri naagtaas ninkaa ka jeedi camal ka sixir ninkii wuxuu sameeyey waxbuu u laalaabay calaa iyo kulli xaal gabadhii ninkii way isku dhaceen si kasta ha ahaatee ninkii gabadhii iyo ilmaheediba waa isku dhacay labadii wiil laba wiil bay u dhashay labadii wiil iyadiiba waa isku nacay qaraabo iyo ehel iyo dad baa wax siiya waa nin wax haysta marka waxaa haysto laakiin ehel iyobaa mararka qaarkood wuxuuga khasba oo yidhaahda walaalaha alamey war gabadhii war ilmaha wanaagta haddaa furta ilmaha miya furta sheeka noocaas marka gabadhaasi markii dambe xoogaa yaro waxaabay isla heshay labadeedii wiil ilaa way aragtay inuusan rabin labadii wiil iyadoo wadataba iska tagtay gabadhii labadii wiilna waa la dhaqaajisay tii halkan buu ninkii u joogaa ninkuu nin caan caan dhalay oo la yaqaan oo naaga dalaf qaba oo bala ah oo dulduul badan buu ahaa iyadii gabar bay u dhashay gabadha un bay u haysaa ilmo kale uma dhalin muddu joogay iska taqaanaa nin xoogaa xoolo aana haysta dadkii baa waxay ku yidhaahdeen ehelkii iyo qaraabadii falaaya kugu dhacday gabadhii wanaagsanaydu wiilasha kulshin waadii iska ciriyey wiilashaadiina maanta jaan iyo ciri meelay dhigan lama yaqaano gabadhaasi waxay ahayd reer galbeed bimacnaa haddii ay reer bari ahayd qolyahani ahaayeen gabadhaasi reer galbeed bay haddii ay reer galbeed ahaydna reer bari bay ahaayeen bay ahayd gabadhu haday reer waqooyi ahaydna reer koonfur reer koonfurad ahayd reer waqooyi aduu qaabku noocaas gabadhaasi lama hayo xiriirku sidan uu hadda yahay telefoon maaragtay social media iyo waxan iyo
qofkii la helaba shan daqiiqo la waayo, shan daqiiqo lagu arkayay, meesha ma joogin. Xaalku sidan ma ahayn. Qofku hadduu kaa tago saa ku heshaa, ilaahay baa maarata xaalo. Ninkan waa la guubaabiyey. Gabar kale oo isla isaga qaraabo ay yihiin oo dhinaca hooyadii lagaga soo hutahuteeyey baa loo keenay. Markab gabadhii aabihii waa ka raalli, ninkan hooyadiis iyadaa waday, iyada in adeerkeed baa dhalay, iyadaa u aragtay, walaalihii waa la rabaan, dadkoo dhami waa la rabaan. Gabadhan marka muddo waxay haysataa gabadh yaro 8 jir ah, ilma ka dambeeyana ma dhalin. Ninkii gabadh buu guursaday, gabadhii buu guursaday, haduu gabadhii guursaday isla markiiba gabadhii uur bay yeelatay. Hadday uur yeelatay, naagtii oo uur leh markay aragtay xabaar alla saarkii falanfallowga ahaa oo ay garanaysay, bay u tagtay. Waxuu yidhi si ninkiiyo calaahi kulahal, waxbuu si bay siisay ninkiiyo, ninkuu nin qurux badan, shaqaysto, firfircoono, dalacdalacdalacle oo hebelba hal hebel oo kale, hebel oo kale ragga kuma jiro, ragga la yiraahdo buu ahaa. Ninkii waxaa la arkay hal mar, jeegada dhigtay, isbedelay, xoolo baabi'is. Aabihiisa wuxuu arkay xoolo nool oo geela oo walaalkii hayay, malaha wixii kale oo dhanba ninkani waa dhameeyey, lagama warqabo, oo kulli dad buu siisiyey. Laba guri buu ku lahaa magaalada, iyo boosas, iyo waxaa dad buu ku saxiixay, lama oga dad buu siiyey, lagama warqabo. Geel walaalkii hayay oo afartameeye camala buu gabadha u qabay, miday ilmo adeerkihiin, oo u yimi oo shaxaad ugu yimi, buu yidhi niyo waxaan ku siimahaye walaalkay hebel baa geel haye, geela or 10 neef anaa kaagaray, 10 neef ka qaad. Dadka reer miyiga ah iyo balaayo macnaha waa aad bay waa soo wasaqaatay, garfoonkaana dhagaha gashada iyo dhigihii qoyan yihiin, waa gartay. Marka raalli ahaade, dadka reer baadiyo xoolaha aad bay ugu adag yihiin. Ninkaan xoolaha waa iska lahaa, afahaan buu isaga lahaa, laakiin walaalihiisiga intifaac ku intifaaci jiray. Waxaa dhacday ninkii isagoo ordaya, nin 10 halaad la yiri kala bax, maguug dhowr geelu ii hayaa, u tago 10 halaad ka xulo. Siduu ordayay buu wuxuu tagay, reerihii meeshay deganaayeen isagoo kacsan. Labadii reer buu ninkani marba meel, waa ninkii baaba'i balaayo xoolamahayo, xaaladii gabdhihii waa yaaban yihiin oo weliba tii yaray aad bay u yaaban tahay. Ninkan wax ka qaldan, ninkii si usii ordayey buu wuxuu tegey xeradii, wuxuu yidhi hebel baa wuxuu isiiyey geel 10 halaad. Kii baa yidhi 10 halaad oo maxay ah, walaalkiisa reer baadiye geel la yidhi keen, 10 halaad oo maxay ah, 10 halaad buu isi. Mamadiya macnaha uu kaa galay, mayarad buu kuusi, maxay tahay macnaha uu kuusi maxay tahay, mise nin adeerkaya weydi, nin adeerkaya weydi waa isi oo siin caadi ah, ore ayga tag qori buu ula baxay. Aaa sujuudda kaa calaamadina, sinsiintaada maaha, geelu leeyahayba ma haya aniga, oo naga tag.
ninkii waa soo noqday, ninkii buu u yimi waaba kankiiyo kacaya, maxoolahaygaygu haysataa, buuq buu bilaabay. Ninkay isla socdaan bay yimaadeen, ma ogtahay? Kadib buu buuq bilaabay. Geela tobanka halaad ninkan anaasii macnahee ku siisay, diintee ku siisay buu yiri ninka. Geela si mabaxme diintaa ku siinaysaa, maxay tahay geela? Toban halaad oo geela anagu aan manaafacadsanayno, see ninkan ku siisay? Ma hooyadaa baa dhashay mise aabbaha baa dhalay? Ma yarad baa ninka, maxaa u siisa ninka noosha? May anaasii odaygii aabbihiisa jooga, hooyadiisa jooga, dadkii o dhan bay isugu yimi. Adugu ninkaas waa soo cayriyey, iga tag buu dagaal iyo buu kusoo cayriyey. Kadib aabbihii iyobay sheekadu gaartay oo laisugu yimi sheekada. Kii waa kadib yimi wuxuu yidhi, ninkan waa sixray, wallaahi billaahi tallaahi buusan kani fiyoobayn. Toban halaad oo dhogor ah sii maxay tahay, see ku siiya? Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninka waalan walaalkiisa u meel qaba. Ninkan in wax ka qaldan yihiin waa la arkay, sheekadii magaaladay gashay, waxaba la ogaaday gurigiisii halkan ahaa inuu nin siiyey oo maxkamadda geeyey, anoo fiyow miirkaygu taan yahay, walaalkay ayaan ku saxiixay uu siiyey. Cidi kama hadlin, qolyaha maxkamadda joogay dee xor waa arkaan ninkan, cidina wax kama soo qaadin, waa la siiyey. Tii kiikii kale wuu siiyey bogcada ninkani inuu wax bixinayo. Markii la weydiiyo oo la yidhaahdo war hebelow, markii la weydiiyo oo la yidhaahdo war hebelow, ina adeer xoolihii waxbaad bixbixinaysahay, wuxuu dhahaa maxaa u bixinaysaa markii la dhaho? Wuxuu dhahaa un aakhiraad baan ahay, un aakhiraad baan ahay buu iska dhahaa. Aga kale ma haya ninkani, un aakhiraad baan ahay. Nimankan walaalaha uu ah oo ehelka uu ah, iyadoo ninkan uun aakhiraad loo bixiyey oo magacaanu iskala qaatay, bay ogaadeen gurigiibaa ninkii lala hadlay oo ninku diintee kugu siiyey gurigi. War waa waalan yahay bay yidhahdeen ninkan, isagii waa taagan yahay, geelii buu ka hadlayaa iyo ninkuu siiyey. Hadalka uu yidhaahdo inuu socdo buu rabaa. Waa laysu yimi odaygii iyo aabbihiis iyo hooyadiis iyo waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi ninkan war bal qur-aan hala saara ninkan caadi maahane, qur-aan hala saaro. Ninkii qur-aan wadaad baa loo geeyey, qur-aan baa lagu akhriyey, adugu markii dambe culimo dhan baa loo fariisiyey, baadiyihii bay la tageen, culimay kaxeeyeen, qur-aan baa lagu akhriyey. Ninkii miyirkiisii waa soo noqday, tartiib tartiib buu usoo noqday. Sheeko wuxuu ka bilaabay labadaydii wiil iyo naagtay, heblaayo iyo labadii wiil. Waa ilaaha illa allah, waa dad gabadhiisii baa 13 sano jirta markaa, nimankaasi waa 12 jirro uu sheegaya. Wiilashaydii iyo xaaskaygii gabadhan markuu guursanayey waa yaryaraay, midna wuxuu ahaa 4 jir, midna wuxuu ahaa 2 jir. Da'daasayba weli u joogaan nimankan. Ninkan berigaasaa maskaxdu ka fariisatay, laakiin nin dhaqan buu ahaayee waagii dambe baa si fiican loogu dhuujiyey. Ninkan wuxuu kasoo miyir ka soo bilaabay wiilashaydii, geelii iyo waxan iyo guryo guryo iyo afaaraha xagga dhig, wiilashii buu kasoo bilaabay iyo naagtii heblaayo. Waa la fahmay marka ninkan in ninka wax loo qabtay uusan caadi ahayn, naagtii saasay u gariiraysaa. Iyadii masiibaa ku dhacday, hal gabar bay u dhashay, khalaas
muddo kadib adigu ninkii caadi buu noqday. wax yar kadib waa la soo ceshay ninkii. ninkii wuxuu taagan yahay guryahayga iyo dhulalkayga iyo qof see qof siiyey, miyaa iga gateen? war markhaantiyaa jooga, markhaantiyadii iyo wixii baa la keenay meesha, war raalli ahaada maba miyal qabin. waxaa soo baxday oo culimmadii iyo dadkii ka markhaanti kaceen inuu ninkan inuu nin waalan ahaa. nimankaani intay iska manaafacaadsanayeen ma garanaysa, nin ka midihii dhulkii maalinkuu siiyeyba nin iska wuxuu iska ahaa qardaadubeh, horuba kasii iibsaday, qolyo kale ka iibsaday. calaa iyo kulli xaal labadii guri waa usoo noqdeen. geelaasa waxay ahaayeen sheekadii lagu ogaaday. gabadhii iyadahay farahay ka qaaday, waxay ka baqday maadaama wax la sheegsheegay in la ogaado ayay aada uga baqday oo iska aamustay. gabadheedii oo 16 sano jirta, ninkiina aysan waxba u dhalin, ayaa waxa yimi labadiisii wiil, wiil ka mid ah oo kii weynaa curadkii baa yimi, oo aabbihii dooniya iyo reerkoodii, nin dheero garisku jooga leh baa yimi, oo odaygii halkaa taagana. dadkii markuu soo dhex galay oo in hebel hebel baan ahay ummaddii waa la yaabay, war kii kale meeye, kii kale meel heblaayay buu joogaa buu yidhi, halkaasaanu ku dhaqanay. waa ka sheekadii buu ka sheekeeyey. hooyadaa meeday, hooyaday caruur kaley dhashay, bi laba nin oo kale caruur u dhashay. walaalahay waa tiro badan yihin, adigu waxba taagan yahay, anigu maba furinba. dee ciidina wax kama qorayso, oo dee markaa ninkaan dee nin wax ka qoraya maaha, hooyadii caruur kaley leedahay maogti. gabadhii yarta ahayd bahwa magaale wiil baa dharbaaxay, ninkani dhowr bilood buu joogay wiilkii yarka ahaa, magaaladu joogaa, wiil yaroo isaga bartay baa dharbaaxay gabadhii. meel dad joogaan buu ku dharbaaxay. TOsaa guriga soo gashay, wuu soo booday, yaawey mara ina hebelhebelra kaalay soo tuso, gawu suhuf ka garaacay. iyadu waa daba ordaysaa islaanti, saasay u fiiris, mise qofka ilaahay hanuuninaya waa baabe moogta. waxay aragtay gabadheedii dee walaalkeed wey inuu ninkii say tahay u tumay, dad dhexdooda ku dilayay, dad dhexdooda ku garaacay, oo uga aaray wax badan baa laga dilay, wax badan bay wax u hiiliya weyday gabadha yar, wax badan bay ilaa iyo yaraanteedi u soo ooyi jirtay. ninkaana waa nin weyn odaga ah, naanaga daayo iska dhihi jiray, dee inta badanna qafla baabay nin ku jiray buu ahaa, oon waxba ogeyn. ninkan wixii waa ilaahay waa ka sala qaaday, laakiin xaaskiisii kaleeto waa caruur dhashay, oo ninkii 6 ciyaalu leeyahay oo dhinac kalaa, iyadii waata maalinkii dambe u timi, isagii bay u yeertay, waxay tiri hebelow waxaan rabaa inaa i cafisid, haye oo maxaan kugu cafiya. waxay tiri walaalow ninkaas hebela oo meeshaas degan mataqaan, timijilic ninkaa la yidhaahdo, haa ninkaasaa la yiri u tago, isagaa kuu farsamaynaya ninkaaga, ninkaasaana wax kuu qabtay. sidaa daraaddeed waxaayo waxaasaan ku siiyey, naagtii ilmihiiba waad isla nacday, waad arki weyday, kadibna waad furtay. dad ilma adeero walaalaa baynu nahay, tanna waagi dambena gabadhii dambe ma garanaysa. sidaasi lamid ah
waxa weeye waxaan kaa rabaa inaad iska keexafisid aniga, dib dambena inkaartiina way igu dhacday, oo inkaarti ana igu dhacday. Waxaana aaminsanahay haddii qur-aan lay saaro oo aad icafisid adigu in aan dhali doono, oo gabadhaa yarta ah oo dhinaca hooyada keliga ka ah in ilaahay walaal siin doono. Walaalo iska keexfi. Maadaama ay dembigii qiratay, dembigii ay si fiican u qirtay oo wax walba u sheegtay, yaa u tegi jiray buu yidhi ninkaas. Waxay u tilmaantay gabdho badan oo ay berigaas isku gadee ahaayeen, oo raggoodii qaarba nooc yihiin, xataa ay ku jiraan nin uu ku jiro la yaqaano hebelow laleeya hebel waalan fahmis uu ku jiro, oo inta minta mindha malaha inta naagtii u tagtay ay tiri war ninkan iisoo jeedi, uu isdaba mariyay gebigiisiiba ka dhigay, baa ku jira. Wixii bay u tirisa, wuxuu yidhi cafa lii masaaxa iga tahay, waana ku cafiyey, qur-aan baana ku saarayaa, laakiin dembi baa gashay weyn, ilaahayna uga toobadkeen, aniguna wa iska ka cafiyey. Ninkii isaga ahaa dad buu la kaashaday, wuxuu yidhi war ninkaas baa ninkaa waalan waalay ilaahay ka sokow, ninkaasaa sabab u noqday, ninkaas waa ninkii dhibaatada geystay, waka waka dad badan oo dhibaato u geystay, ninkii calaayo kula xal waa lagu duulay, ninkii waa la qabtay. Ninku isaga laftigiisu ma ahay nin meel kale ka yimi, nin inta dadka ka tirsan oo isla reelahaas dhexdooda ah buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin intuu meel tegey balaayadaa soo bartay, oo muddo maqnaa oo soo laabtay. Ninkii way xirxireen calaa iyo kulli xaal, cadaadin badan iyo ma garanaysaa wax badan baa lagu sameeyey. Markii dambe waxaa la yidhi inaga sii daay, waa iska taqaanaa Soomaali qabyaalad iyo balaaya maaragtay faraha loo geliyo moogtahay, waxaa la yidhi inaga sii daaye. Wiilal yar yara oo la yidhi aabihii ninkaasaa sabab u ahaa, ilaa warkii baa isgaargaaray, sabab u ahaa la yidhi baa qabtay markii la sii daayey, isagoo gurigiisa jooga inta ugu tageen bay bud iyo toorey isugu dareen ilaa ay nafta kaga qaadeen, waa dileen ninkii saasuu ku dhintay, si xun bay u dileen weliba goor habeena waana ka tageen. Waxaa la garan waayey wax dilay ninkan, intaasoo kiis baa loo haystaa. Ninkii waa la qabtay, qur-aan baa la saaray, oo qur-aan baa la saaray, isagiina waa roonaaday, ninkiina dhimay. Waa dambe ayaa waxaa la ogaaday in nin hadda ka hor naagtiisu u tagtay oo balaayo u qooshqooshay, in wiilashiisii ay dileen baa mar dambe la ogaaday, oo laysu qabsaday, oo la yidhi diyaan idinka rabnaa, ayana dhaheen kaas aabahoodu dilay, aabahayuu dilay, oo xataa ma garanaysaa Soomaalidu waa dad dhib badan, wiilashii mid ka mid ah ayaa la dilay, iyagiina dad bay dileen, baasha waxay noqotay qabiil Safeyn bay noqotay. Markii dambe magbaa la kala qaatay oo xaaladdu aad bay u adkaatay, laakiin waxay ka kacday saaxirkii balaayadii sixiroolaha. Islaantii waxaan sheegtay ninkeedii waa caafi, qur-aanna waa saaray, saddex caruura bay cafiskii kadib dhashay, iyo toobadkeen badan ay la timid, ilaahay uga toobad keentay,
كدب إلهي با يديسي استغو نول او نينكي سحرالي او لحر حري وبلاي هاي ستو او حريني هاي او طبان قبيلو كلا نوعي هاي ستان بيض اور كيالة تايو مركاس او كدب مددي نينكي على الرفاديني او حبسي هلاغا سو داي مركي او ديمني او هوريسي فإلها إيادة بفسي إلمي كو أدويل على أي كل حال مع مدعس صوماليا إباتك استيقيستي وامد حقيق سن ما أنت حقيق ستي إن أي دباتك جيستي إلهي أكتي سنك جيستي الدنيا دنا دباتة بدن أي كجيستي حروري يا أبو هذا كلا ترتي نيني ناقتي أي كلا ترتي نين أي رفاض سي أحولي سي ولو إلى هاي أسوء عيمي هل بوس أم باكلو ميمو يان حولي كلا ولو سعلي مركا وحبت سو وحبال باي لا داي إسلام تاسي لباتا أي جيستي با إيذي إلى هاي كو إتحام حق إلى هاي بالغي حيري لك رشي iyadoon kaasina wax ku samayn cid kalena wax ku samayn meel kalena looga imaan inkaa rabbi baa qabsatay dhab habeenii maalin waa la joogaa ninkii waa kan wax ma qabo iyadii wax ma qabto mala u ramayanalayso ilaa ay tiri iska kayacafi qur-aan la saaray oo ay sheegtay ninkii oo ilaahay u toobad keentay ilaahay ubad masiin masiibooyinku marka masiibada dunyada iyada u macalina moogta masiibooyinku waa badan yihiin laakiin halkaa waxaa laga fahmayaa dadka balaayadan iyo waxan iyo ku u taga u shaqaysta in iyaga laftigooda ay masiibadu ku dhacdo oo aysan u daahin ee horay ay kaga dhacdo sheekadaani intaasay ku dhammayd gabadhii oo toobad keentay ilaahay ubad siiyey ninkii saaxiroolaha lo dilay walow dekano iyo bala uu sii abuuray iyo ninkii miskiinka ahaa oo xoolihiisiina hal boos maahna intii kale u soo noqdeen ilaahayna isagii ubad kale iyo siiyey oo caadi ah maasha allah saasay ku dhammaatay sheekadii intaasay kusoo gabagabowd waxaan idinkaga tegayaa asalaamu allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu nolo kulantee layrkaana ay dhibayeen dhahaygahaya